Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino ku aadan in ay Kenya abaabul ciidan ka wado deegaanada xuduudda la ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xukuumadda dalka ayaa waxa lagu yiri sidan: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka military ee dowladda Kenya maalmahan ka wado aagga Mandera, iyadoo hubeynaysa jabhad si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro loogu abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ogtahay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ba ku soo daad gureysay magaalada Mandera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaabo iyo saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagaasi ku yaalla. Dowladda Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxay mar kale ku celinaysaa in Kenya ay ka fiirsato faragelinta qaaban ee ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madaxbannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed, iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana looga hadlayay ciidamo la sheegay in dowladda Kenya ay ku soo daadgureynayso magaalada Mandera ee xuduudda la ah Soomaaliya. Kenya ayaa xilligan waxaa Soomaaliya uga sugan ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee AMISOM. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay sheegtay in ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ay faarujiyeen saldhigyo qaar ee ku yaalla Beled Xaabo iyo deegaanada xuduudda la ah waddankaasi Kenya, oo ay ku sugnaayeen inta badanna dhibaatooyin kala duwan u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada xuduudda la ah waddanka Kenya. Warar hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya howlgalka nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee AMISOM inay ka codsatay in ciidamada Kenya laga saaro guud ahaanba halka ay dalka kaga sugan yihiin, laguna soo beddelo ciidamada Eritrea si loo ilaaliyo nabadgelyada guud ee dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Xiisadan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay safiirkeeda Kenya u fadhiyay dib ay ugu yeertay halka safiirkii Kenya u joogay Soomaaliyana lagu amray in uu dalkiisa wadatashi u aado. Maalmo kadibna waxaa soo baxday warqad xiriirkii diblomaasiyadeed loogu jaray waddanka Kenya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa arrintaasi ka jawaabtay iyadoona sheegtay in aysan ka filin dowladda Soomaaliya in xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jarto, maadaama ay sheegtay Kenya inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyay Soomaaliya. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.